dagaal culus ayaa saaka waagbarigii hore ka qarxay deegaanka Boobis ee ku yaala duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. dagaalkan ayaa u dhaxeeyay ciidamada deegaanka Macuusleyda oo garab ka helaya ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo weerar qorsheysan ku soo qaaday fariisimo ay ciidamada ku leeyihiin halkaasi. weerarkan ayaa bilowday aroortii hore waxaana laga maqlay dhawaaqa hub culus iyo rasaas culus taasoo muujinaysa in dagaalku uu yahay mid xoogan. ciidamada isbahaysanaya ayaa si geesinimo leh isaga difaacay weerarka iyaga oo wali ku sugan fariisimihii hore. wararka hordhac ayaa sheegaya in dagaalku uu socdo in ka badan 5 saacadood iyadoo wali aanan la helin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan qasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee labada dhinac kala gaaray maadaama dagaalku uu wali socdo. xaaladda ayaa wali kacsan waxaana jiro cabsiyaha laga qabo in dagaalku uu ku faafo gudaha degmada Maxaas haddii aan si degdeg ah loo xakameyn. dadka deegaanka ayaa ku jira cabsi iyo hubanti la'aan iyadoo la filayo in faahfaahin dheeraad ah laga helo saacadaha soo socda.